وحي حراساتك كو قرر هدي لبرونا يا أما محوة هاي لقيت لابسنا هاي معها وحي قدونك كلي أي قوانك قاري كران وحي هيد إن تقولها سوى لحدكتين أيضا أذكر هذه المشاقين كرنا oo codsiga dawladda aad idinka dawladda maxaa ah idinka hadda aad cudur daareysiin oo cudur daaray inaad la soo weydiisiin arintaas aad jirta xuleyskaas soo kordhay inaad tiraahdin laakiin inaad sharciyi idinka aad iska qaadatiin oo sidii doontaan aad ka yeeshaan qodobka 82 farqadiisa labaad ee maxaa ah xiroosaadka wuxuu leeyahay labada bilood oo ugu horeeyay in bay xukuumadda keenin kartaa labada bilood oo ugu dambeeyayna waxa oo muxuu ahaay baarlamaanka ayaa dhameystiray wixii sharci waxa kale oo jira muxuu ahaay qodob kale oo asagna xiroosaad ku jira oo baarlamaanka inta uu sharci ku jira muxuu ahaay qaaladiis lama fasixi karo oo muxuu ahaay ma aadi karo kalfadhigis ma waxaad rabtiin xildhibaanada inaad kalfadhigooda aad ka cuntiin oo muxuu ahaay taasna go'aankeeda waxaa gaari kara golaha gaari kare maa waxa idinka intaad iska gaartiin aadna u qaadi kartiin maa.